shir ballaaran oo magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka beesha cayr ee ku dhaqan deegaanka Galmudug ayaa ay kaga hadleen dhul ay sheegeen inuu si sharci darra loogu haysto muxiibo maxamuud maxamed shilaal kaasi oo ku yaalla magaalada muqdisho gaar ahaan nambar 4 ayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha cayr ee kulankan isugu yimid ayaa baaq iyo digniino kala duwan u diray shaqsiga ay tilmaameen inuu dhulkaasi si sharci darra uu ku haysto oo ay magaciisa ku sheegeen axmed sacuudi waxayna xuseen inuu ka mid yahay madaxda ugu sarsareysa shirkadda hormuud waxayna sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha cayr ugu baaqeen odayaasha dhaqanka nabadoonnada iyo weliba ugaasyada beesha murusade oo ay sheegeen inuu ka soo jeedo axmed sacuudi oo ay sheegeen dhulkaasi si sharci darra uu kaga qaadayo waa kuwan qaar ka mid a odayaashan oo ka hadlay munaasibadda ay maanta isugu yimaadeen ee ka dhacday magaalada dhuusamareeb. Dokumentiga dhulka lagu hanto waa municipale ama waa damanyaale, kan damanyaale wey, waa suuragal municipalaha falsificatione in lagu sameeyo kuiso nonbos, kan ma lagu samayn karo falsificatione, waxa weeyaan waa damanyaale. Sidaa darteed muxuubo waxaa ku haysta dhulka ah nin la yahay axmed sacuudi. Axmed sacuudi nasabkiisu wuxuu ka soo jeedaa reerka Karanle la yidhaah. Karanle waa curadkii hawiya, curadkana waxaa la rabaa ceebta inuu ka taagsado. Curadkii waa nahay iyo haweenkan ka booyinaya isqaadan mayso. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dokumenta noocaas oo legaal ah oo gabari ay leedahay nin mas-uul ah oo adduulteen ilma ahayn oo sida la sheegay anugu ma arkin heer 70 jir ah isla markaa haddana mas-uul ah oo hantiilayaalka muxuu ahaa hormuud ka mid a in gabadhaa uu ka booyiyo raalli kama nin waa ka xunna aad baan uga xunnahay. Hantida hormuudna meel kastay taallaa way ka shaqaysaa Soomaaliya. Ma rabno raalli kama ahayn dad islaam ahaanahay cid in lagu xadgudbo, in la dhaco, in la dhibaateeyo si aan sharci ahayn ma doonayno. Gabadhaas warbixinta guud sida aan ku hayno oo saxda ah dhulkaas aabaheeda ugu hartay waa dhul soo jireen oo la yaqaano wey. Waxaan codsanaynaa walaalahanaga ama curadka naga hawiye Karalahwi deris baan nahay, meel balan wada degannahay, isku dan baan nahay, gobolka hadda aan ka hadlayna wada degannahay oo mas-uuliyiinta joogta. Hadday ugaas leeyihiin ugaas Cabdullaahi, hadday leeyihiin xildhibaano, hadday senatare leeyihiin, hadday dhaqan leeyihiin, weliba aan usii gudbinaynaa afhayeenka beelaha hawiye xaad ninka la yiraahdo aan u gudbinaynaa iyo dhammaantood cid kasto iyadoo magacaaban arrintaas in wax laga qabto. Xafladan dadkii soo agaasimay iyo soo ajiibayaashaba waa idin mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi xafladan waxaan uga hadlaynaa ama shirkeennaa jaraa'id wuxuu daaran yahay gabadha la yidhaahdo muxuubo shilaale iyo nin ka la yidhaahdo axmed sacuudi oo runtii arrintoodu nagu soo laalaabatay isla markaasna aan aad kaga xumaanay in milkiilayaasha hormuud dacwo noocaasihi laga soo wariyo. Sidaasi la mid a aan kaga xumaanay curadkeenna Karin Lahawiye ee sharafta leh inay gabar heer ay naafowdo oo jirkeeda xibnaheeda qaybo ka mida ku weyso naxdin iyo qalalaaso iyo dacwo aanu isleenahay milkiyaddii midda gabadhu sheeganaysay ku salaysan tahay. Aad baan kaga xunnahay. Marka hore arrinkaas ma soo dhowaynayno. Isla markaas waxaan rabnaa inaan idhaahdo curadkeenna sharafta leh heer boqortooyo, heer maamul, heer muxuu ahay dhaqan, waxaanu doonaynaa heer culummo gabadhaa xaqeeda in loo daayo. Walaalaheen reer Karin Lahawi ama murusada baa aan dhaho, deris baan nahay, ehel baan nahay, wax kastaa naga dhexeeya, mana rabno inaan isku dhacno,
مربنا إن إس إف لقاعدينه أما أنا له بهدان لقواي إس بابنا ماهن كم جرت ماش بابنا اسمه باب كانوا ضد ولا الله هو ضد الشيء وسند دجاجنا وكلام حيو جيرين كلامنا حيو جيرين ولا لا يالو سهل لما كجرت ولا لما كجرت وحنا بدنا كمين تكاس كبار هاي سطة واللي رام محبة محمود سيل عليه ونك اللي هذا أحمد سعودي والله كورقة بوحوي هاي نن قضية هنتي لنا وأن أبا هني وح إسلامة بابا الصقون هذا من رأينا وطي أهل كيس يطلب ولية وحكرد ولية علم ولية وحكست ولية ولا ليالو شرع يحست أنت واحد كقعد صنينا كقبرينا قبل قالوا كذا إن له عليو إن له دايو اللي قلنا ما تقليو لبعضنا أنت هور لسومري أي أهاتو كل كانوا صباح اللي عندنا يسد هذه وحارت للنادي والنادي صباح ذي كنتن يسددي oo ku firdina fashale kontan iyo sideedii markii la naadiyay wuxuu soo baxay 63dii ee waa horan u bandhignay dokumentigiisa wuxuu ku soo baxay gaal leeyahay safar gabriyore kadib waxa kala wareegay in leeyahay abdi xaji yusuf oo dira ayaa 66dii loo taagay leeyahay abdalla kula wareegay halkaas ayuu kula wareegay ee abdi xaji hadana wuxuu ku wareejiyay 84dii loo taagay mayow ayuu wuxuu kula wareejiyay gabdhihiisa shukri iyo faadumo suuri iyo faadumo sagaashan iyo sagaalkii ayay wax ka gateen xasan aadan roble iyo muxuba maxamuud maxamed shiilale ayay ka iibsadeen ayadoo uu iibiyay walaalkeed xaashi shiilale oo aad damayaal u yaqaanay iyo dhulka intaas kadib way dhisatay muddo u dhisna waxa yimid nin la marba lagu qabsaday kasoo gudub 17kii baan soo gatay nin la ayadoo u dhisan buu yidhi axmed saxuudi maxkamaddu dacwo geeyay ciqaab ka dhalatay li dowladdu waxay leedahay diwaanka laga wareer lukum een abdi xaji lukum halta ku soo galay horena uu soo bandhignay wana sheegnay dacwadaas waxa qayb ka noqday oo dareen siinaya dadka halka fadhiya halka ninka markuu dacwada ka galay gudoomiyihii hore ee maxkamadda rafaanka saalax ahna hadeer ku xigeenka maxkamadda sare oo wali maamulo ka maxkamadda sare hadeer oo ninka ku magacaabo iska magac ka yeelayay baasho ayaa maamulay soona saaray warqad ay isdhaafay halkan waxay ku soo saareen inay fureen galkan dacwada furinta ay gabadha ku fureen een bishii waxay fureen 22kii bishii 8aad 22kii wata 22kii bidac ku fureen ee dhulka laga fuliyo xaqiiqay in qaabta kadib sida sharcigu yahana in qaab haday dhulka ka dhalato way istaagtaa dacwada madaliga dadku dib ha u xasuusleen ayadoo madaligii qaabtii taagan tahay oo ay maxkamadda sare ka socoto ayay fulintan soo qoray fulintan waxaa ku qoran 22kii bisha 8aad 22kii waxaa ku qoran gal fulinaha la furay oo digniin oo 19 inay ishortaagay ka qaadatay isla markaa joojin fulin waxaa ku qoran oo gudoomiyaha rafaanku joojiyey 19kii bishii 9aad 22kii isla sidaas darteed warqad fulina waan hadda ku diray in u diri doono TV-ga WhatsApp-kiisa aan ku diray ayay soo saareen oo ilaa 22 bishii 6/12kii 22 bishii 6/12kii warqada fulinta waa ka horeeyda taariikhdeeda WhatsApp-yada ka arki doontiin way ka horeeyda xilliga fulinta la furay Xamse Jaamac Hussein Star TV Muqdisho Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland